habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan u diyaar garoobay idaacaddeenna habeennimo inaad ka daawataan jannaalkeenna youtube-ka ee sirta wararka. Waa habeennimo arbaca khamiis ayaa soo gelaysa 5 Janaayo sanadka cusub ee 2022. Aawana qodobada ugu waaweyn ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah saraakiil iyo ciidankii ku lugta lahaa iskudayga afgembiya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ka baxsaday magaalada Muqdisho. Halkee aadeen saraakiishaasi baxsadeen yeese kaliyiin? Xoogihii ugu dambeeyey arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Guddigii baarista ee ra-iisul wasaaraha wuxuu xilsaaray in baaris ay ku sameeyeen afgembigii farmaajo Soomaaliga oo maanta mar kale la kulmay saraakiil militari iyo weliba warbixino ku saabsan dhaqdhaqaaqa guddigaas iyo halkay wax u marayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa guddiga iyo kulamada ay wadaan. Qodobada kale waxaa qayb ka ah qorshaha laga leeyahay farmaajo uu ka damacsan yahay dallacsiinta saraakiil ciidamo booliis oo farmaajo dhowaan uu dallacsiyey in farmaajo la ogaaday in mar kale uu wada abaabul ciidan uu rabo in awood militari inuu ku sii jago abaabulka ciidan ee farmaajo uu wada iyo dallacsiinta farmaajo. Warbixin dheer ayaa idinkaga haya saaxiibyaal. Qodobada kale intaa ka baxsan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka oo halis weyn ugu jirta in lagala wareego maamulka hawada Soomaaliya kadib tallaabooyin qaldan ay dowladdu qaaday. Qaramada midoobay oo mar kale qarka u saaran inay la wareegto maamulka hawada Soomaaliya. Warbixin ayaa idinkaga haya khaladaadka dowladda ay sameysay iyo sida ay ku lumin karto maamulka hawada. Waxaa kaloo qayb ka ah madaxweyne qoorqoor lafta gareen oo farmaajo xaggiisa jira ayaa diiday qodobo ay soo jeedeen midooda musharaxiinta. Haddaba lafta gareen qoorqoor maxaa ka mid a qodobada ay diideen oo dhanka farmaajo loo tirinayo? Warbixin dheer ayaa idinkaga haya iyo wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho ka socday maalintii 3-aad galay. Warbixinada shirkaas iyo waxyaabaha looga arrinsanayay ayaan soo qaadan doonaa, iyo xog la helay oo la ogaaday Muuse Biixi oo haysta baasaboor dal kale. Warbixinadani kuwo kale muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa idaacaddeenna caawa. qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe noo dhe gambaleelkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeenna ugu waaweyn ee warkeenna caawa. u diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kale inaad daawatan aan ku bilaabase. saraakiil ciidamo ah oo qayb ka ilaalada koofi casta ayaa la sheegay inay baxsadeen, kuwaasoo loo hayso eedeemo la xiriira afgembigii ka dhacay madaxtooyada inay ku lug lahaayeen. saraakiil iyo ciidamo ku lug lahaa iskudayga afgembi ee lala damacsana xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa wararku sheegayeen inay baxsadeen. sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka mid a ciidanka ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano koofi cas, waxaa magaalada Muqdisho ka baxsaday ciidankii iyo saraakiishii ku lugta lahaa afgembigii la rabay in lagula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha. xubnaha baxsaday oo gaaraya ilaa 6 ruux oo ka tirsan ciidamada gorgor ayaa waxa ay ku laabteen magaalada Garbahaare ee gobolkaasi Gedo, halkaasoo marka hore ay ka soo jeedeen ayagoo la sheegay in hubka ay wateen ay hore u sii iibsadeen kadibna ay ka duuleen garoonka diyaaradaha. xubnahani baxsada waxaa la sheegay inay ka soo jeedeen beesha Mariixaan, waxayna ahaayeen xubnihii farmaajo amarka uu siiyey ee horkacyay inqilaabkii dhicisoobay ee ra-iisul wasaaraha ka dhanaa. saraakiisha iyo ciidamada baxsada ayaa cabsi xoog leh soo wajahday kadib markii la magacaabay guddi adag oo baaritaan ku sameeya, islamarkaana kasoo shaqeeya ku lug lahaanshaha saraakiisha ku lugta leh afgembiga dhicisoobay. xogtan helin ayaa sheegaya in ciidamada kale iyo saraakiil kale inay qorsheynayaan inay baxsadaan, kuwaasoo ina kasoo jeeda beelaha yaryar ee dega shabeellaha hoose oo lagu tuumaya kiiskan. lama oga warbixinta ay soo saari doono guddiga ra-iisul wasaaruhu u magacaabay in warbixin ay kasoo diyaariyeen cidda ku lugtala afgembigii fashilmay. laakiin xoga gaar uu helaya channelkeena youtube-ka sirta wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamo badan oo koofi cas oo kuwa gorgora ay baxsadeen, kuwaasoo la sheegay in ay qayb ka ahaayeen ama ay hogaaminayeen afgembigii. dhammaanba kuwa baxsaday oo 6 saraakiila ayaa la sheegay inay kasoo jeedeen beesha Mariixaan, waxaana la sheegay in amarkaas uu siiyey madaxweyne farmaajo. haddaba dhinaca kale, guddigii baarista ee dhacdadii 7-20 December ee iskudaygii afgembi ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta su-aalo weydiiyey taliyaha ilaalada madaxtooyada Koreel Xasan Dhicisow iyo saraakiil kale oo ka tirsan guutida 77-aad ee ilaalada madaxtooyada. kulankan ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa ka mid ah kulamo xiriira oo guddigan ay la yeelanayeen 2 maalmood ee lasoo dhaafay saraakiil ciidan iyagoo su-aalo weydiinayay xog aruurin ku saabsan dhacdadii 7-20 December. guddigan ayaa lagudaa maalinimada khamiista oo beri ah ilaa iyo sabtida soo socota in ay soo saaraan warbixin ku saabsan cidda abaabusha afgembigaasi, cidda ku lugta leeday, iyo sida afgembigaana loo soo abaabulay. ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in saraakiisha durba ay kasii baxsadeen, kuwo kalena ayagoo tuhmaya in kiis uu soo galo la sheegay in hadda hubkooda iibsadeen.
xogaha ugu dambeeya madaxtooyada caawaan kelin ayaa sheegaya in saraakiil u badan kuwa ku heeba madaxweynaha iyo kuwa ka soo jeeda beelaha yaryar ee degan shabeellaha hoose dhammaantoodba hadda aysan labadii maalin ugu dambeysa isan soo shaqagelin madaxtooyada soomaaliya. waxay xogtu inta ay ku daraysaa in saraakiil badan oo hadda baxsaday oo lix ah la ogaaday oo gaaray garbahaare ka sokow inay jiraan saraakiil kale oo ina raba inay baxsadaan kuwaasoo raba in hubkooda ay iibsadaan kadibna ay diyaarad ku raacaan. madaxtooyada soomaaliya waxaa ka jira guux xoog leh oo ku saabsan cabsi ay soo wajahday dadkii ku lugta lahaa dhaqdhaqaaqan ee afgembigii dhicisobay. ila wareedyada qaar ayaa sheegay in farmaajo ku dhiisa uu rabo in guddiga baarista uu caqabado ku sameeyo una hor istaago baaritaankooda. lama hubase sida ay suurtagal ku noqon karto in guddiga baaristooda farmaajo uu suurtaan ku sameeyo maadaama ay ku jiraan shaqsiyaad awood muuqata ku leh gudaha soomaaliya. waxaana horkacaya wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga ayuu u xushay ra-iisul wasaaraha, waana dadka ugu waaweyn ee ugula saameynta badan xafiiskiisa. waagaag saaxiibyaal, warbixinadan wixii kasoo kordha ee la xiriira baarista saraakiisha baxsadaba wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. haddaba dhinaca kale, qorsho farmaajiin leeyahay ayaa la ogaaday oo dhowaan uu ku dallacsiiyey saraakiil ciidan isagoo raba in saraakiishaas ciidan uu adeegsado. farmaajo ayaa la sheegay in weli uusan ka tanaasulin awooddii militari uu rabo inuu isticmaalo. madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday farmaajo ayaa wuxuu si joogto ah u qaybinayaa darajooyinka ugu sarreeya dalka ee saraakiisha, waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu hogaaminayay bixinta darajooyinka sarsare ciidanka si ay ciidamada u noqdaan kuwa asaga ka marqaato oo ku fusho hoosha uu rabo. farmaajo ayaa la sheegaysay in dhalla-aano inuu u bixiyey darajooyinka ugu sarreeya ciidamada isagoo raban saraakiisha dhalinyarada ah oo ku marna habaabiya darajooyinka sida uu adeegsado, habka loo xulayo saraakiisha la dalacsiinayo, iyo sidoo kale sida weyn ee loogu dhaliilay nidaamka farmaajo ee dalacsiinta saraakiisha ayaa ah arrin kale eedeeda meesha bannaanka taagan. madaxweynuhu waxaa lagu eedeeyey inuu dalacsiiyey oo uu fariisiyey saraakiil waaweyn uu shaqaynaysay, laakiin wuxuu dalacsiiyey saraakiil yaryar oo asaga dan uu ka leeyahay, balse qiimeynta shaqada saraakiisha la dalacsiiyey ayaa ah kuwa aan waxba wax weyn qaranka u hayn. wuxuu noqday madaxweynihii ugu badnaa ee bixiya darajada gaashaale sare ilaa ay gaashaale dhexe ilaa ay gaashaale sare saraakiil aan weligooda xitaa hal darajooyinka aan u qalmin ayaa la sheegay in farmaajo uu siiyey saraakiishaas dhammaantood. waxaa la sheegay in farmaajo uu ka rabo keliya inuu adeegsado awood ciidan oo dalka uu kusoo joogo, ayuu yidhi. sarkaal ka mid a booliiska soomaaliya oo ka gadoosilaa nidaamka farmaajo ee ku xadgudubka darajooyinka ciidamada, sarkaalkan waxa uu yidhi madaxweynuhu waxa uu noqday madaxweynihii ugu badnaa ee bixiya darajada gaashaale sare ee gaarsiiya saraakiil aan weligooda xitaa gaari lahayn hal xidigle xitaa sarkaal aan qaadan, ayuu sheegay sarkaalkan in farmaajo uu gaarsiiyey darajada gaashaale sare iyo wax kaloo ka badan. haddaba arrinta miiska saaran waxay tahay maxaa ku dhaliyay tallaabooyinka inuu qaado farmaajo uu dallacsiiyey saraakiil aan weli u qalmin nidaamka gaashaale sare iyo weliba sidoo kale gaashaale dhexe intaba iyadoo aan la waafajin nidaamka sharciyada ciidanka. saraakiisha la hadle waxay qabaan saddex arrin oo ugu waaweyn. waxaa qaybka kow qiimo dhaca darajada. xubnaha aan la hadalnay waxa ay leeyihiin marka aad ogaato ama marka aad fiiriso sida marra habaabinta ee madaxweynuhu u bixinayay darajooyinka, waxay ka markaatay kacisaa qiimo dhaca ku yimaada darajooyinka ciidamada oo markii hore loo marayay dhibaato aada u xoog leh, laakiin hadda ay noqotay mid darajada ciidanimada la helo ay tahay mid aada u daciifay. halkaas darajada waa ay ku qiimo beeshe marka loo eego afartii sano iyo sida farmaajo u bixiyay darajooyinka ciidanka. niyajab askar badan waxay xoogi jire waa askar badan waxay dadaal badan ugu jireen sida u heli lahaa darajooyinka ciidan ayagoo qaranka u dhimanaya, kuwaas soo bandhigay dadaal dheeraada, kuwana waxay la yimaadeen hal abuur dhanka amni si ay u helaan dallacsiin shaqo iyo darajooyin. laakiin hadda waxaa muuqata in waxaaso dhanba meesha ay ka baxeen farmaajina darajooyinka ciidan ay noqotay kuwa jaranjaro uu ka dhigto. taas waxay keentay in askarta ay niyijabaan oo kuwi xitaa dadaalada aragtida amni keeni lahaa in meesha ay ka baxaan, waxayna sidoo kale ay saameyn xoog leh ku yeelatay shaqada amni ee qaran. saddex ku laabasho. sida madaxweyne farmaajo uu kusoo laaban lahaa darajada madaxtinimo ayaa la sheegay in sidoo kale uu adeegsanayay bixinta darajooyinka ciidan, waxayna keentay in saraakiil xitaa aan u qalmin darajooyinkaas in farmaajo uu siiyo. sidoo kale waxaa qasab noqon doonta in dhammaanba dib loogu laabto qiimeyna lagu sameeyo darajooyinka uu bixiyey farmaajo haddii xafiiska farmaajo laga saaro oo dowlad cusub ay timaado. sarkaalkan waxa uu yidhi waxaa mar walba waajib noqon doonta in dib loogu noqdo darajooyinkii sida in dhalla-aanta farmaajo u bixiyey afarta sano xafiiska uu
joogo kuwaasoo muhiim ah in baaris lagu sameeyo dadka la siiyey darajadaasi inay u qalmaan. In kale madaxweyne farmaajo tan iyo markii uu ka dhammaaday madaxweyneedkiisa sharciga 8 February sanadkeenna soo dhaafay waxa uu dallacsiyey saraakiil tiradooda lagu qiyaasay 25 wuxuu bixiyey darajooyinka ugu badnaa ciidamada isagoo raba in dhallinyaradaas inuu ku shaqaysto. Dadka darajooyinka ciidan uu siiyey waxaa qayb ka ah Farxan Qaroole oo marar badan lagu eedeeyo in si indha la'aan ah uu rabo in farmaajo ugu shaqaysto oo mar kale rabo xafiiska talada dalka in awood milatari uu ku sii joogo, laakiin tallaabooyinkaas ayaa laga digayaa. Warkii ugu dambeeyey shirka ayaan eegayna hase yeeshee, warkii ugu dambeeyey shirka aan eega qudhuudba aan ku soo qaato maxaa maanta ka dhacay tendada fisiyoni aan ku soo koobo warkii shirka iyo halkii wax marayaan. Waxa magaalada caasimadda Muqdisho weli ka socda shirka golaha wada tashiga qaranka ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada duqa Muqdisho, kaas oo maalinta saddexaad galay xiriira. Shirkan waa mid xasaasi ayaa waxaa looga hadlaya xaaladda cakiran ee dalka, arrimaha doorashooyinka, waxaana maanta ku biiray bulshada rayidka iyo haweenka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in ururada bulshada rayidka shirkani looga dhageystay talooyin ku aadan doorashooyinka dalka. Sidoo kale haweenka ayaa iyaguna golaha wada tashiga qaranka usoo gudbiyey in muhiim u tahay ilaalada qoondada haweenka 30% baarlamaanka Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaran oo hogaminaya ra'iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Roobe ayaa kulan la yeeshay wakiilo ka socda bulshada rayidka haweenka Soomaaliyeed, iyagoo dadaal badan ku bixinaya dardargelinta doorashooyinka, iyagoo ka dhageystay talooyin ku aadan hufnaanta doorashada. Xaqiijinta qaqoondada haweenka golaha shacabka ayaa lagu yiri qoraal ay sii dayay. Golaha wadatashiga qaranka ayaa ah mid ballaaran, waxaana shalay ku soo biiray xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka ayna kala hadlayeen bixinta taageerada caalamiga ah. Waxaa sidoo kale shirkani ka qayb galaya xubno ka mid ah midowga musharixiinta mucaaradka oo ayna shalay soo bandhigay aragtidooda. Shirkan oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ayaa sii geli doona maalinta 4-aad, iyadoo weli qodobadii loo baahnaa aan laga doodin. Maalinta berri oo Khamiisa ayaa waxaa miiska saaran qodobada ugu waaweyn oo loo baahan yahay in laga doodo. Dhinaca kale, aan u gudbo markan, qoor iyo lafta gareen ayaa la sheegay in farmaajo uu rabo inuu adeegsado inay diidaan qodobo badan ay soo gudbeen xubnaha mucaaradka. 9 qodob ee ugu muhiimsanaa qoraalka midowga musharaxiinta waxaa ku jira qodobo badan oo dhaawacaya farmaajo. Fahad Yaasiin, shirka golaha wadatashiga qaranka doorashooyinka ayaa maalintii 3-aad galay, iyadoo maanta xubnahana goluhu ay bilaabeen in shirar albaabada u xiran ay wada qaataan kadib markii ay soo dhammaadeen shirarkii bannaanka ee kulamadii wadatashiga ahaa. Xogta la helay ayaa sheegaysa in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee taageersan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hor joogaan ama ay diideenba soo jeedintii ka timid midowga musharaxiinta ee bulshada rayidka. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaarii Qoorqoor iyo kan Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Lafta Garan ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen shirka in go'aan looga gaaro amniga dalka oo ay ku doodaan inuu yahay mid ka baxsan arrinta doorashada, balse amniga doorashada hore loogu wareejiyay ra'iisul wasaaraha. Qoorqoor iyo Lafta Garan ayaa lagu tuhmayaa in shirkan ay ku matalayaan farmaajo, iyagoo sidoo kale garowsan haddii farmaajo meesha ka baxo ayagoo kuraasooda halis weyn ku jiraan. In odayaasha dhaqanka ay soo xulaan erga ka kooban 135 oday ay soo xulaan ergada, iyo weliba in sidoo kale xubnahan madaxda maamul goboleedyada ay faraha kala baxaan ayaa qayb ka ah codsiga mucaaradka ay soo jeedeen. Qodobada ugu muhiimsanaa ee dalbada midowga musharaxiinta waxay kaliyiin: 1, odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada waa inay noqdaan kuwo ka mid ah 135 oday ee la yaqiinay lana faafiya magacyadooda doorashada ka hor; 2, waa in ergada la diiwaan geliyaa lana faafiya liiska magacyadooda ugu yaraan 3 ka hor fursadna loo siiyaa la kulanka musharaxiinta kuraasa u tartamaya; waana in ergada ay noqdaan kuwo cad oo la hubo; 3, waa in shaqsiyaadka laga hor istaagi karin inay u tartamaan kursiga beeshooda ay leeyihiin. Qof walba ayaa tartami kara, mana laga hor istaagi karo, waxaana kursiga u tartami kara musharax walba. Waxay sidoo kale ay mamnuucaan waxa loo yaqaano musharaxa malxiiska ah. 4, musharaxiinta tartanka doorashada laga joojiyey waa in loo helaa fursad kale la siiyaa; waa in ay mar kale kasoo qaybgalaan doorashada; sidoo kale inaysan jiri karin musharax doorashada laga joojin kara ilaa inta maxkamadda ku xukunto dembi cad oo fal argagixisa oo cadeymo loo helaa; waa in musharaxa uu haysaa fursad siman uu ku ololeyn karo. 5, waa in gudyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed ayin kuwa madax bannaan oo hirgeliya doorashooyinka; waa in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu hubiyaa madax bannaanida gudyadaas ayna tijaa in la hubiyaa dhammaanba dhinacyada doorashada; 6, in dib loogu laabta dhammaanba doorashooyinka kuraasa lagu muransan yahay ee la abuurin go'aano kaloo keeni kara buuq hor leh;
todoba cod bixinta waxaa xaq u leh dastuurka oo qeexaya in ergada wax doortaan sideed ee ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay si buuxa mas-uul kaga noqdaan amniga dalka oo madaxweynihii hore laga wareejiyo. Sagaal, sidaa uu dhigaya dastuurka ku meelgaarka, waa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba ay xaqiijiyaan amniga doorashada. Waa qodobada ay dalbadeen xubnaha mucaaradka, waxaase loo badinayaa in qodobadan ay diidmo cad kala hor imaan doonaan lafta garen iyo qoorqoor. ugu dambeyn saaxiibyaal, dowladda Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa in lagala wareego maamulka hawada dalka kadib markii tallaabooyin isxiga oo qaldan dowladdu ay qaaday. xoga laga galaya hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegay in maamulka hawada la isku dayayo in sar u qaado awoodda maamul ee hay-adda, laakiin hadda dowladda Soomaaliya qarka u saarantay hay-adda ECAWA oo markii horeba maamuli jirtay hawada Soomaaliya fadhigeeda magaalada Nairobi ay markala rabto in dowladda Soomaaliya kala wareegto maamulka hawada. isku dayaga sare u qaadida adeega hawada sare ayaa ku soo aaday iyadoo hay-adaha caalamiga ah International Evaluate iyo waliba ICO dhammaantoodba ay sheegeen in Soomaaliya halis weyn ugu jiraan ayna ka baqdin qabaan in mar kale Soomaaliya ay lumiso fursadda maamulka hawada. Soomaaliya ayaa 30 sano ugu dambeysay maamulka hawada waxa haya shirkadda ECAWA oo qaramada midoobay ay leedahay fadhigeedu magaalada Nairobi, mar kale ayaa Soomaaliya laga cabsi qaba inay lumiso maamulka hawada. warbixin dheer ay soo saartay hay-adda ECAWA oo ah hay-ad qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha duulimaadyada caalamiga 16 Diseembar 2020 ayaa ku buuraysay madaxda maamulka sare ee Soomaaliya in ay ka digtoonaadaan waxyaabaha ay sameynayaan isku dayga ah sare u qaadida inay dhalin karto walaac xoog leh oo ku saabsan badqabka diyaaradaha iyo in sidoo kale Soomaaliya ay lumin karto maamulka hawada. warbixin dheer oo ay hay-addu soo saartay 26 Diseembar ayaa sidoo kale lagu sheegay in hay-adda duulista Soomaaliya ay dib u dhigaan qorshaha, islamarkaana gebi ahaanba ay dokumentida ay wadaan in meesha ay ka saaraan. waxaana horey u jiray qorsho sanadkii 2017 shirka dhacay magaalada Mombasa waa magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya lagu qorsheeyay in maamulka hawada sare ee Soomaaliya lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya iyo waliba shirkado kale oo Soomaaliya la shaqeynaya. arrintan ayaa keentay qorshihii hore inuu fashilmo oo dib loo soo celiyo hay-adda ECAWA rabta in mar kale maamulka hawada Soomaaliya la wareegto. dowladda Soomaaliya ayaa walwal xoog leh soo food saaray haddii mar kale maamulka hawada lagala wareego, tan oo keeni karta in Soomaaliya ay lumiso dhaqaalihii kasoo gelaya hawada Soomaaliya. waxaa jiray 6 Janaayo 2020 wixii ka dambeeya in ECAWA ay qaadi doonto go-aanno waaweyn oo Soomaaliya laga yaabo in maamulka hawada Soomaaliya ay lumiso. haddii tani ay dhacdo, waxaa laga yaabaa maamulka farmaajo inay keenaan guuldarro kale oo weyn. waagaag saaxiibyaal, warbixinta ugu dambeysa haddii aan ku soo xiro warkeenana, xoga ayaa laga helay markii ugu horreysay oo la ogaaday in baasaboort dal shisheeye inuu haysto Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Xaaji Cali oo ka hadlayay sababihii maanta lagu geeyay xarunta booliiska ee dembibaarista CID-da. waxa uu sheegay in su-aale laga weydiiyey shirkii jiray dhowaan uu qabtay in la xidhiira in madaxweynaha Somaliland uu haysto baasaboort Jibuutiyaana. wuxuu tallaabadahaas ku tilmaamay Xirsi Xaaji Cali mid xajabaad xoog loo kala kulmay, laakiin waxa uu sheegay waan ku celcelinayaa madaxweyne Muuse Biixi waxa uu haystaa dhalashada dalkaasi Jabuuti oo ma haysto xitaa dhalashada Soomaaliland. yuu yiri waana markii ugu horreysay oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah wadani looga yaraa xarumaha lamaha amniga ee Soomaaliland si wax loogu weydiiyey shirkiisa jiraayid ee dhowaan uu ku weeraray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. guddoomiye Xirsi Xaaji Cali waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliland uu haysto baasaboorka dalkaasi Jabuuti, sidoo kale uu qabo uu qarsanayo baasaboorka ama dhalashada dalkaasi Kenya oo laba dhalasho haysto. sharciga Soomaaliland ama xeerarka u degsan dastuurka Soomaaliland ayaa dhigaya in hogaamiyaha mas-uulka ka ah maamulkaas inuusan qaadan karin dhalasho kale oo dal shisheeye ah, gaar ahaan weliba kan madaxweynaha ma loo ogola sharciga ee dastuurka ku meelgaarka ee Soomaaliland sida uu qeexayo. laakiin Soomaaliland ayaa arrintan waxay noqotay Muuse Biixi waxay ku noqonaysaa fadeexada dhabarjab weyn haddii warkan oo run noqdo oo uu haysto Muuse Biixi dhalashada wadanka Jabuuti ama uu haysto baasaboorka dalkaasi Jabuuti. hogaamiyaasha Soomaalida intooda badan ayaa haysta dhalashada wadamada kale ee reer galbeedka. madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday farmaajo ayaa la sheegay in uu haysto dhalashada wadanka Mareykanka, inkastoo sanadkii 2019 oo dhalashada lagala noqday kadib markii dowladda Mareykanka ay amartay in muwaadiniinteeda ay ka soo baxaan Soomaaliya oo farmaajana uu saameyn lahaa. waxaa kaloo jira siyaasiyiin badan oo si la mid ah arrintani saameyn weyn ay ku yeesheen.
waagaag saaxiibyaal warbixinadan ayaan ku soo koobinaa idaacaddeenna caawa qodobadan ayaa ugu waaweyn waxaase naga xasuusinaya qodobadan wixii ku soo kordha oo shirka beri dhacaya magaalada muqdisho ee looga hadlayo qodobka ugu weynaha amniga iyo weliba xaaladda dalka iyo baarista saraakiishii inqilaabka maafgembigii ka dambeeyey ee ayna baaristooda ay socoto wixii soo kordha saaxiibyaal idaacaddeenna subaxnimo beri oo khamiis ayaa naga xasuusinaya habeen wanaagsan hurdo caafimaad leh.